xasida qofka xaafada u soo biir lahaa. Ma akhliga laada ilmaha adiga gacantaada ku soo dishay siduu u dhalanaya miis weydisay. Why? I just don't get it. I always catch you fuckers watching this sick shit. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulan wanaagsan taawada meertu dunida aad joogtaan. Wa markii muqaal cusub soo laabnaa markii koraysan soo martaan dadka waxaan ka codsanayaa. Channel ka subscribe saartan muqaalka aad la garaysan oo sheegaysan la wadaagtan asxaabtiina hadii. Wa mahadsantiin. Markii tan la yimaado halkani muqaan taaganay mararka horeysay waxaan ku soo galiyay muqaal ka hadlay farxadii Rasmiis Roonti farxadii oo ka hadlay arinka ku saabsan ilmaha yara Rasmiis la soo fariistay tii aniga ayaa dhalay. Roonti ayay nala wadaagtay bal hadaba daawadayaal horta intina muqaalka bilaabeen bal muqaalkiina soo daawada waxa sida qofka xaafada u soo biir lahaa ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo masha Allah laakiin waxa sida cunugii reerka soo saddexay lahaa wada aragtay waa muqaalkan waxa weeye muddo ka horaysay 8 bilood ka hora ee screenshot-na waan jeclaan lahayn ka soo qaado xilligii ay leeyihiin yacni farxayay Rasmiis channel-kooda wada fadhiyay Hargeysa joogeen oo ku beegan 8 bilood ka hor markaas oo uu sheegay in xaaskiisu uu run leedahay hadaba 8 bilood iyo xilligan Rasmiis Rasmiis waan umulay horta waqtiga islahayn kara markii soo leego waa waqtiga isku beegan de qofka duwaraba uurkeed horta gisteen inuu soo sii aqoonin laakiin de adigu bil iyo wixii ka badan ayaa lagu ogaan karaa Soomaa masha Allah hadduu wax noqon kartaa run ahaantii inuu horta arrinkan xagga markii kaagno uu rukan yahay hadaba taa ka soo gudub bilaha markii u yaraagay in kastuna gabadh isdeen la qabiyay hunna cadeyn kareen balse laakiin haddana markii dhinaca laga yar eego waa arrin jar riyaalatiya ka soo gudub farxan yare waxa uu sheegay in si toos ah ula hadlay hooyadeed Rasmiis hooyadeed in cod ku wada hadleen oo cod soo duubtay kadibna bal muqaalkan isagana ay la soo hor taawday isagana hooyadii aabahay oo markastii ka taxadarayeen oo ilaahayeen kaale agteena ku umul si hooyadii xamar joogta igu leed hooyo kaale iyo maaw waad aragtay maan filaya sidoo kale waa hooyadii Rasmiis dhashay oo iyadana la hadlay oo iyadana la hadlay oo ku tiri raanti ilmahan muxuu yahay weeyaan kaana ka soo gudub hadaba isagana waxa weeyaan haddana balcootin kale isagana ila soo taawada asla farxayri Rasmiis oo iyaguna wada sheekaysanaya oo ka wada hadlaya arrinkan programka muxuu yahay maxaadiga qarsid ma haddu u jiray waa yahay hadaba ilmaha 9 bilood iyo dheeraad caloosha lagu sidii sida aabihii looga qarin karaa horta wax dhib yar taasuna ma aha waa hagaag taa ka soo gudubyadana bal aan xasuusiyey muqaalkii Rasmiis lahayd ilmahay geere magaciisa ma xasuusto minister ma yahay talo ay lahayd bal isagana ila soo daawada alxamdulillaah wiilkayga macaad muzamil kiila labeeyay ilaahay ha idaayo waa xasuusta kaliya haysta maanta markii muzamil laga soo tago waad aragtay mana walaal muqaalkaasna runaanta horta waxa lala yaabaa waxaanu yacni markii waxyaabaha la suugigeeyo waxyaabo reality weeye ee haddaba macaalada iyo xumaanta Rasmiis iyo farxan yare soo kala dhex gashay ayaa heer maraysa xitaa ubadkaysu dhaleen inay isku dayriyaan horta wax aad wax weeye ilmaha yarna hadii uu nool yahay uu sii noolaado hadii nool yahay ama hadduu sii weynaado sii noolaado runaantii uu qaangaar noqdo runaantii wax feedback iyo xumaan ku noqonaysa weeyaan aabaha waa kii social media dhexdiisa kaa dayriyay ee kugu yiri aanu kumaan dhalin waa horta arrinkaas saas u noqonaya markastana waxa la yidhi ninka ragi marbuu ninkiisa u hiriyaa markuu u hiriyaana wax weeye markuu gabad fiican u guursado waa habeenka kaliya ee ninka ragi inankiisa si toos ugu hiriyo waxaan la leeyahay Soomaalidu been way sheegtaa laakiin been ma mahadlo haddii gabad fiican tahay Rasmiis farxad yar ku xujahay runti taminan igin laakiin waxaan u malaynayaa inuu u hiriyo ilmihiisa oo haddii hooyadii taaganta isaga iga dhalay isaguna leey maan dhal horta aad u adag weeyaan sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn farxad yar inuu sheegay in gabadhii ilmaha yar dhashay ay dhimatay aabihiin uu nool yahay oo la wada yaqaano hadaba Rasmiis horta muqaal baan ka sameeyay waa qaal gabadha aad u taageeran waa tahay runtii aad iyo aad waxaan la yaabana wax qaal aqliga gelin aan wax aqliga gelayaan ahayn mintan shalay ku hambalyeenay ayaanu maanta ka sheekeynaynaa ceebtaada iyo xumaantaada ilmihii yaraa inuu meel kale furo meel kale yahay falo anada dhalaal yahay oo aniga laga dhalaal garayn mutaasan wal qaal maanta meesha la soo fadhiisanaa horta midaad u leedahay runtii hore ayaan uga hadalay arrinka waxaan ka hortugaynaa oo aanu sugaynaa barinta ka soo hadlayaan
weyan runaanti wallahi boqolkiiba boqol wax la yaabo weeye aad iyo aad baan ugu xumahay runaantiina arrimo caynkaas oo kale baraha bulshada ama social media yimaadaan waxaana rajaynaya idinkana saaxiibyaal inaad sidoo kale ka digtoonaan doontaan ka dheeraan doontaan kana taxadiri doontaan aad baad mahadsantid saaxiibadood ku mahadsantid kibashin ugu soo biirtaankiina haddaa hore joogta waa mahadsantiin haddaa cusubtiina soo dhawaada inaga mid ahaada asxaabtiina daawata ka mid ahaada waxaan rajaynaya kuwa xumaanta ka dheeraada allah inuu yahay naga dhigo ilaahayna khaatimada khayr loogu khatimo aad baad mahadsantiin inshaa allah bye bye.